madaxweynaha Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya heshiiska aan u aragtideed hadii aan ka dhiibto ee 10 ka sano ah adeer 10 sano waxa aad arkaysaa imika sida wadankeena la nooga qaadanayaba waxa aad arkaysaa dhalashada ummada dadka Soomaaliyeed reedka dhalasho ee Soomaalida marka aad eegto iyo reedka dhalashada dadka Itoobiyaanka marka aad eegto de intaas oo jeer bay nagu soo laabmayaan marka heshiis 10 sano ah 10 sano aanu waxaan aaminsanahay Itoobiya inay wadankan dhan ee Soomaaliya la dhaaba liqayso Soomaaliland bay iska daa ummada Soomaaliyeed oo dhan ba inay liqayso Itoobiyaanka ayaan aaminsanahay waayo imika waxaad arkaysaa siday jaam inoogu yihiin xuduudeena uga soo galaan subax hore salaas subax mar aad ka soo baxdo de waad arkaysaa dadka soo galay wadanka iyo tirada ay ku socdaan iyo qaabka u socdaan marka heshiis 10 sano ah wax lagu gaadhiba anigu ma arkayo waxa laakiin aan waan soo dhaweynayaa oon mar walba aad u taageersanahay heshiisku hadduu ahaan lahaa heshiis ganacsi oo ay tahay in Itoobiya ay dekedda isticmaashay wax kale soo degto oo maalgashiya oo dadkana dan u ah oy wadada jigjiga ilaa low iyo cad oo kale ay samaynayso de oy dadkana wax ka dheefayaan oo nolol ka helayaan laakiin military base ciidan badeed oo Itoobiya leedahay oo halka ay noo soo fadhiista de awoodan kaga kicinaba ma lihinba oo bad iyo berriba Itoobiya awoodan iskaga kicinaba ma lihin marka waxaan leeyahay ummadda reer Soomaalilandow ummadda reer Soomaalilandow dhulkeena aan ilaashanno waynu ku soo dulgaajoonay waynu u soo samirnay dee ilaahay iidankii waxaynu sugaynaa intay baasha caalamku inoo soo jeedsanayso dhulkeena maal gashanayso ayaynu sugaynaa laakiin uma baahnin in heshiisyo aanan golaha wakiilada ummadda ka wakiilka una ogeyn ama aanan shacabka loo bislayn heshiiskii BB waaloo kale dee shacabka Soomaaliland oo dhan way ka dhareysanaa wuxuu ahaa mid kale heshiiska Imaaraadka dee wax la mariyo golaha wakiilada Soomaaliland baa la mariyey laakiin heshiiskan dee xalay un baan ku baraarugnay macid hore ogeyd baa jirta marka adeer waxyaabaha tutuubka ama madaxweyne ahaato ama golo wakiil ahaato ama sharci dejiyaanta kale ahaato cidna laga ogolaan maayo waxaan leeyahay war dalkan inaga iskale cid kale inala male mustaqbalkiisu waa iniga dhalinyaro dadka odayaashan sii gaboobay ee tegey yeena dhulkeena inagu duliibinin aad iyo aad baananu aqoonsi haddii ay Itoobiya ku beddelayso dee isla daqiiqadii heshiiska la saxay aqoonsigana waa la raacin lahaa.